يا كدن بيجي بهذا عصوب إلا قد يارنا يبورت جعلبه حريد نوعية هاي سليجين هو أنت مجال الله سبحانه وتعالى حرمت قبل قصور لحدي بلودي وقدم بيسك صبناي صديح قضبو أي قول درسيا صديد ورسيد وطهاي أي كوه وليه معارض كالسومالي لان وربحين تيننا وحا أنه دبول كاكاقرق إن مشروع السومالي لان لوغسو هورتشيدوه أو ويتشيكي سي لبادو فرماي لبادي سندودي وقدم بيسي قول درسيا صديدو استبتشوغاه أي مرتق لنيين معارض كالسومالي لان كواسي واي سيوي نغو كالفغايين محافظ كاه أي حكومة دا يغو اللمييي تاقيرياشي وقبطنا waxaan ugu dambeyntii lagaga guuleystay shirkadoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale doorashadii oo la soo horeysiyay tan ururada taasi ayaa waxa ay muujinaysaa ifafaala siyaasadeed oo ka saaraya saaxada siyaasada ee Soomaaliland mid ka mid ah xisbiyadaasi halka ay ka kalena calaamada su'aal saaran tahay inuu soo bixi karo oo weli taageerayaal fiican ku haysto gudaha Soomaaliland iyo in kale warbaahinta xuquuqaal oo baaris iyo dabagal dheeraada sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay kulamo isdabajooga oo ay yeesheen mucaaradku kuwaasi oo dhinaca ismaqalka ahaa in lagu go'aamiyay saddex qodob oo iminka ifafaalahoodii u socdo kuwaasi oo aan hadda uun la bilaabin ee marar horena Soomaaliland gudaheeda laga sameeyay waxana kooka ah kicinta dadka shacabka ah ee gudaha Soomaaliland degan kuwaasi oo ka caawimaya hadafka siyaasadeed ee ay kaga guuleysan karaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sida oo kale ururada. Qodobka labaad ayaa ah in la diyaariyo jabhado hubaysan kuwaasi oo si toos ah uga soo horjeesta sistemka dawladnimo ee meelaha ay joogan ka jira. Qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya ayaa waxa ay go'aamiyeen mucaaradka Soomaaliland in la abaabulo dadka qurbaha jooga si ay u bixiyaan dhaqaalaha lagu hawlgareeyo ee looga soo horjeesanayo dawladnimada Soomaaliland iyo wada jirkeeda. Mucaaradka Soomaaliland ayaa muddo dheerba waxa ay xiriir toos la lahaayeen huwanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo xulufada Bariga Sool. Taasi oo ay ka dhex arkeen jaanis siyaasadeed oo ugu jira ayna kaga adkaan karaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. waxaana ay lixdii bilood ee ugu dambeysay ba si istabajooga u garabsiinayeen siyaasiyiinta Soomaaliland ka soo horjeeda iyo ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaano dhinaca kalena baraha bulshada ayay si weyn uga faafinayeen warar waxba kama jiraan ah kuwaasi uu lidi ku ah Soomaaliland mucaaradada halka gaadhay iyo jaaniska siyaasadeed ee galay in Soomaaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda laga soo horjeesto ayaana deegaan kaliya u gaara inkastoo xisbiyada mucaaradka ay ka tirsan yihiin siyaasiyiin isku dhaaf ah oo guud ahaan ka soo jeeda deegaamada Soomaaliland xisbiga uu cudu oo majaraha u hayo Faisal Cali Waraabe kana mid ah saddexda xisbi ee waqtigoodu dhamaaday ayaa khilaaf xoogani ka dhex qarxay kadib markii ay masuuliyiin ka tirsan sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashada ururada iyo asxaabta badan hase yeeshee Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu diyaarinayaa sida ila wareedyo hoose ay noo xaqiijiyeen inuu xilka ka qaado iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland hoggaanka mucaaradka ayaana si weyn ula socdaa sida ila wareediyadu ay noo xaqiijinayaan jabhadaha ku sugan buurta Gacanlibeex iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqyada deegaameysan ee ay wadaan dhalinyarada iyo sida oo kale waxgaradka deegaanka uu mucaaradku ku abtirsado dhammaantoodna waxa horseed u ah tallaabooyinkan iyo qorshayaashan isdabajooga ah ee Soomaaliland looga soo horjeedo guddaro siyaasadeed oo ay martigelinayaan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed